شرشر ايدو كوصاب سناقو دو بدي يقو عمدي كسو بحي شروينيه لغو قبطي مقالة دا فيغ اياكا قبصو مي حرونتو مدحتو ايدو ديگان كسو ماريدا ورصحافة ديت كان يو ايسو ودي جرهو سو قبان قابيان حفيز كحس بقبر واقية ديگان كسو ماريدا ايا حفيز كمدحوينيه ديگان كا ايا وحا كسو قيب غلي مسوليين تو قصة الرئيسو حكومة دا ديگان كا او سو باندقي وچه دوين كالاقال ها شروينيه لغو قبطي مقالة دا فيغ مدال صحافدات كان ايا ديرادا لغو سهري قضبادي كسو بحي شروينيه دوان لغو قبتي مقالة دا فيق واي كم دا هايا اندين عيادة سياسة دا مامل كسو بان ايا ديك بحين تحافيسي دا دولة دا حدا كدب حزبيقا ايو حكومة دوبا وحي قوان سدين ان كلما دا مهم كاح سي كانشا لغو هلو سي ماركتي هو قامين تو كانشا يسكو هلان وحيابها ماركتي لقرشيي يشاقوينك سي ديتيلة ان تايم لوغو هلو ان لغا بخا عاصمده او لو وريغو ان عاصمده غوبلده ان لبا وجيدب يدو لغا ليه كو ان بولشده وقت لا سيو وقتنا لا لقاتو خليده شركه لغا بخو لا سو اندين ديه نولشهده iyo qaab shaqeedka iyo adeeg bixinta hay'adaha goobahaas gobolada ان iyadoo shirarkan ان bilowga ah ان sanadkii la soo dhaafay sababo nooga kala go'ay ahaayeen ان abaarihi iyo colaadihii deegaanka jiray lala xarbinay kan sha inta la eego hoggaaminta ay gobolada ugu baxanaan la helin hadaba war saxaafadeedkan aan diyaarinay maanta waa bilow qaybihi kala duwanaa ee shirkaasi uu ku saabsanaa waan kala qaybinay maanta waxa la soo bandhigayaa halkan lagu soo bandhigayaa qaybta siyaasadda oo uu ka hadli doono injineer maxamed shaale si waafi ahna uu idin la wadaagi doono ujeeddada siyaasadeed lagu soo qaaday shirka iyo ajendihii qaybta siyaasadda laga hadlay sidoo kale waxa qaybta labaad ku soo dhawaanayo dr xuseen qasin oo isaguna ka hadli doono qaybta maamulka iyo adeeg bixinta dr xuseen baa isaguna wuxuu uga hadlayaa ajende ka mid ah ajendayaashii lagaga dooday fiiq oo ah qaybta maamulka suuban iyo adeeg bixinta dowladnimada iyo hay'adaha dowliga ee dhisan ee heer kilil ah ee heer gobol ah ee heer degmo ah ee heer maamul magaalo ah in ay adeega bulshada ay rabto ay naga sugisaa bixiyaan adeegyada noocdiisa kala duwan marka adeegaas wey waxaan ula jeedaa natiijo marka la yahay adeegaas weeyaan bulshada inuu gaadho adeegaas marka in ay bulshada hesho kow waxaan xoogaa dib u milix isku sameynay bal qorshayaashii noo yaalla hadda laftooda waxaa kale oon isla fiirinay qaab dhismeedka hadda suu u dhisan yahay in aragtidaas iyo qorshayaasha horumarineed ee aan isla garanay ay fulin karaan in kale hay'aduhu waxaa kaloon isla eegnay bal maalgelinta iyo miisaaniyadda iyo dhaqaalaha loo baahan yahay in la geliyo waxyaabaha muhiimka aan isleenahay ee adeega kobcinaya aan isleenahay mar hadday jiraan hay'adihii loo igmaday inay adeega ummadda siiyaan waxaa kaloo loo baahan yahay iyadana in la adkeeyo isla xisaabtanka isla xisaabtanka marka laga hadlayo marka waxaa jira hay-ada dowli ah oo arrintaa loo asaasi baa jira tusaale ahaan haddaan soo qaadanno waxaa ka mid a baarlamaanka guddiyo joogto uu leeyahay oo si joogto ah u qiimeeya waxqabadka dowladda marka xafiisyo badan oo noocaas ah oo dowladdu ay asaastay oo ay nuxurkoodu yahay in lagu xaqiijiyo in bulshada adeegii loo baahnaa ay hesho oo ay la xisaabtaan xafiisyadan yaa jira marka in kuwaana la adkeeyo ayaan si guud isku aragti ka noqonay ayaan odhan karaa marka hay-adaha dowladda ee la adkeynayo mar had waxaa ugu muhiimsan un in qaab dhismeedka la fiiriyo qorshaha ay ku shaqeynayaan la fiiriyo dabagal joogta a lagu sameeyo la qiimeeyana oo natiijadii laga rabay inay gaadheen in kale la qiimeeyo waxaan ahay mustafa deeq wararka laanta afka soomaaliga c b a magaalada jigjiga waw wasbiilkiisu fiican saaxiib waad ka heshay sama maasha allah saaxib maxaad ku shubatay waxaan ku shubtay xidhmo furan $10 baad ku shuban kartaa $5 baad ku shuban kartaa $15 baad ku shuban kartaa $20 baad ku shuban kartaa